oo dirir ku dhex martay maamul goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan tuulo hoos tagta degmada Cadal ee tuuladaas oo magaceedu yahay Caalmulo ayaa nabadoonadii labadaas beelood heshiiska dhex dhigay. Waxaa ka mid ahaa nabadoon Qoolash, nabadoon Ibraahim, nabadoon Maxamed iyo sidoo kale nabadoon Ismaana. 10 maalmood hadda sii beriga ee aan gabagabadii waan ku heshiinay, waxaa noogu xiran caaqibo, waa isdhexqaadnay, gacmaha waan isgelsheen, anukuna waa ka aqbalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Waxaan qaadanay si lillaahinimahan u qaadanay, si ahalnimahan u qaadanay, si islaamnimahan u qaadanay, si kalfurnaanahan u qaadanay. Wax kalena ma ahin, waxaa waaye bani aadamka, waxaa waaye qof la arko, waxaa waaye waxbay si u taqaanaa. Haddii beled la joogo, haddii dad diriro, haddii heshiiyaan, waxaa waaye suul iyo saxiixaa dhaco. Suul iyo saxiixaa dhaco. Haddii hawsha hawl baadiyood ay tahane, Soomaal iyo Soomaayeen aa suulki iyo maaragtay saxiixa iyo saxiixa. Waxaan taagan nahay suulki iyo saxiixi. Akhyaarta warkii nooga yimid oo isla ognahana maaragtay sida ay loogu soo gudbiyay inaan u aqbalnay. Warka aan ugu nimidayaa galnana, qof walba ay waa mutafaq tiri oy naga qaadatay wixii la dhahay oo Ilaahay amaale aslaahe. Qof walba ay qaybtana ka qaadato ay laysu tanasulay. Ilaahay ama haddaas iskale, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inaan khilaaf dambo kanoo kale hawsan noosono. Intaas dabadeed galabta waa laysu yimiday. Ilmacadeer, intaba waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shaqada halkan laga qabtay waa shaqo muuqata, wax yacni maaragtay hadda qarsoon maahan. Cidda u sabab ahayd in maanta meeshan laysugu yimaado heerkan ay xaajadu ay soo gaartana waxaa waaye gubtayna oo gogosha fidisa. Ciddii qaadatay go'aanka ah inay nabadgelyo ciday u darantaha ayna jirin soo gudbisay go'aan midaysan, u soo gudbisay beelaha kale ee halkan taagan oo walaalahay ora inay nabadgelyo qaateen aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa. Anugu hadda ma ahan inaan warka qaato u hayo, warka waxaan u soo gudbihaynaa gubta gogosha fidisay. Waxayna ku soo dhaweey doontaa walaalahayn heer agoon yar beeshaarti Abgaal ku metelaayo guddiga. Aad iyo aadan waxaan u soo dhaweyhaynaa go'aanka aadka iyo aadka u quruxda badan leh oo halkan ka yeeray oo nabadgelyada ku qaadatay beesha Cabdalla Caruun. Sidaas darteed marka waxaan rabaa, waxaan weydiisanay inay xabadda joojiyaan oo ay waranka dhulka dhigaan, oon u ducayno si sharuud la'aan inay nooga aqbaleen. Waxaanu gudubnay beesha kale, intaan Cabdalla Caruun weydiisanay waxaan dhahnay wiilasha meesha ka baxsha, xabadda ha la joojiyo, ha la isu yimaado, ha la wada hadlo. Ayaguna sidaas si lamid ahay nooga aqbaleen. Waxaan go'aansannay markaan dib aan u fikirnay, annagu waxaan ka soo jeednaa qoys Boqortooyo, abkoogay Imaan Cumar Allow naxariistay iyo aabahay Imaan Maxamuud Imaan Mal Allow naxariistay markay heshiisii tagaan. Beelaha Abgaal Ismaa waxaa ka dhexdhac geeday waaba jireen. Waxay isugu yeeli jireen beelaha dagaalamay, waxay isugu yeeli jireen kuwa kaloo la dhashoo Diriskoora, waxay u fidi jireen gogol nabadeed. Dariiqii aan marnay, geedahanaan waabnay, waa isugu yeernay, wixii xamar jiraan u yeernay, wixii dirsaanka ahayn u yeernay, dhammaantoodna waa naga aqbaleen. Ilaahay ayaa ku mahadsan, na waafajiyey dariiqadii addii Ilaahay ma dadkayna aan ku dhexgeli jirnay, ku nabaday jirnay, ayaguna naga aqbaleen. Waxaad maqlayseen gunaanadka beriga heshiiska meeshaan ka dhacay oo addii Ilaahay idma Soomaali Soomaayeen lagu baraysay waayo, oo addii Ilaahay idma shareecada Islaamka ay ku heshiiyeen, hadda kadib hadday wax dhacaan heerkii ficil sameeyay in lagu qaado. Ilaahay yaa markaati ka ah, nu kaa markaati ka ah, aqbalaada ayna aqbaleenna. Inta aan qabannay haddii Ilaahaynu annaga waxaa la yidhi gacanti gogeer sugatay qofna u magalada iida hawsheera qabsatay, waxa annaga aan qabannay waajib muqadisaa nagu leh. Haddaad walaalkaa u timaad oo tiraa saan maahan, oo tiraa gogol nabadee soo gal, asaguna u kaa aqbalo, kii kalaad u yeerto, asaguna uu kaa aqbalo, inaad Ilaahay u mahadceliso.
أيجنا حسوسنا عتو ونادعينه أو واجبنا فردوس حسن عبدي.